waxa saxda ah ee sababo afqalooca ka dhasho markuu baarlass noqdo ama markuu shaqada joojiyo neerfaa loo yaqaano fescial nerfe ma la garanayo laakiin waxaa lala xiriiriyaa caabuqsidaha loo yaqaano viruska haddaba markuu baarlass noqdo ama shaqada joojiyo neerfaha loo yaqaano fesial nerve dadka qaarkiisa waxaa lagu arkaa أفخلا <سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جود مقال <سؤال> موقال كان نحن كهل الدونا أفخلا عكدشو مركو بارلاس نقدو نيرفها لو يقانو فيجيال نيرف أيان كهل الدونا إن شاء الله هذا با عن انت بدنوحو يمادا ماركو بارلاس نقدو أما الشخص جوجيو نيرفها مهم كهل لو يقانو فيجيال نيرف هذا فيجيال نيرف وأمتك من النرفيات كي يمادو maskaxda haddaba neerfahaas maskaxda ayuu ka yimaadaa wuxuuna quudiyaa labada qeyb ee wijiga ayuu quudiyaa markuu baarlaas noqdo neerfahaas inta badan waxaa la bada arkaa in qeyb ka mid ah wijiga ay noqoto shaqadeeda mid daciif ah waxaana la arkaa calaamad uga caansan ee qofka qabo xaaladaas lagu arkayna waa inuu qofka lagu arko afqaloc haddaba facial nerve waa mid ka mid ah neerfayaasha loo yaqaano cralial nerves oo waa mid ka mid ah inuu neerfayaasha ka yimaado maskaxda maskaxda markuu ka yimaado wuxuu soo maraa halkan dhegta hoosteeda ayuu soo maraa markuu soo marana wuxuu isku qeybiyaa ilaa iyo shan baranji haddaba neerfaha loo yaqaano facial nerve waa mid ka mida neerfyaasha ka yimaado maskaxda wuxuuna quudiyaa ama sublay gareeyaa wijiga ayuu subly gareeyaa wuxuuna ka qeyb qaataa dhoolocadeynta iyo isku qabashada indhaha ayuu ka qeyb qaataa thss the nerve neerfaha waakana tusaale ahaan neerfaha waakana neerfaha wuxuu isku qeybiyaa ilaa iyo shan baranje ay isku qeybiya baranji kore waxaa la yihahdaa tumral aran ayaa layia aranjiga abaad waaa layiada zecomatic aran aya layia aranjisedexaada waaa layia aruurta korkeed ayuu mara aran eeaad waxaa layiahdaa ocl ara ayaalayia aranji araadna waaa la yihahdaa garka ayuu ku aadan yahay waxaa layihahda mendulr aranj halka baranjiga shanaadna la yihaahdo surical aranj oo wuxuu soo aadaa dhanka iyo qoorta ayuu soo aada hadaba neervahan fecial nerve hadii uu barlc noqdo ama shaqada joojiyo waxaa dhacdo in qeyb ka mid ah wijiga ay noqoto shaqadeeda mid daciif ah tusaale ahaan dhankan hadii uu neervaha ka noqdo barlic waxaa dhaceyso qeybta wijiga qeybtan oo dhan inay noqoto mid daciif ah markay noqotona qeybtan waa ay shaqeyneysaa qeybta daciifka noqoto waxaa jiidanso qeybtan kale ee jirka ayaa jiidanyso oo neervaha kale waa uu shaqeynaya halkan ayaa daciif noqday halkan ayaa jiidinay marka markuu neerfahaasi <muchos> oo daciif noqdo ama shaqada joojiyo qofka waxaa lagu arkaya calaamado badan ayaa kasoo muuqdo <muchos> calaamad ugu caansan ee lagu arko dadka qabaxaaladan waa in qofka lagu arko afqalooc qofka waxaa lagu arkaya inuu afka ka qaloocdo ayaala arkaya sidoo kale calaamadaha la arko waxaa ka mid ah in qeybta sare ee indhaha soo dhacdo qeybta sare indhaha e soo dhacdo qofkii uu awoodi waayo inuu indhaha kala qaado

sidoo kale calaamadaha lagu arko qofka qabo xaaladan waxaa kamid ah inuu dhareerka iska socdo uu dhareerka ceshan waayo maadaama qeyb ka mid a afka ay baarlays tahay ama murqihii ku hareereysna afka ay shaqeyneen waaa dheeyso in qofka uu ceshan waayo dhareerka hadaba sidoo kale calaamadaha qofkaas lagu arki karo waxaa ka mid ah indhaxanuun ayaa ka mid ah sidoo kale waxaa kamid ah in qofka wejiga uu xanuuno hadaba qofka qabo xaaladan inta badan sadexda maalin ugu horeyso xaaladiisa waxay noqotaa mid aada u daran hadaba maxaa sababo in neerfaha loo yaqaan vecial nerve uu noqdo mid baarlis ah ama mid shaqadiisa joojiyay waxa saxda ah ee sababo xaaladan ma la garanayo laakiin waxaa lala xiriiriyaa caabuqsidaha loo yaqaan veyraalka oo waxaa la yidhahdaa qofka hadii uu qabo caabuqyada qaar ee sababo fyruska in lagu arko afqaloocan ama waxaa la yidhahdaa in caabuqyada ay sababaan vyruska markuu qofka ku dhaco lagu arko inuu baarlays noqdo ama shaqada joojiyo neerfaha loo yaqaano facial neef intaas kadibna qofka waxaa lagu arkayaa afqaloc haddaba dad badan markay isku arkaan xaaladdan aad ayay u walwadaan haddaba maxaa lagu xaliyaa xaaladdan